Warbaahinta dalka Iran ayaa ku soo warramaysay in diyaarad noocyeeg yahay 737 oo ay saarnaayeen ku dhawaad 180 qof ay ku burburtay meel ka fog ee caasimadda dalkaasi Iran. Wakaaladda wararka ee ka soo warantay dalkaasi Iran ayaa ku warantay inay diyaaradani leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ukraine oo ku burburtay wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi Iran. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay iyo shilka diyaarad. Wararku waxay intaasii ku darayaan inay diyaaradani ku sii jeeday caasimadda Ukraine ilaa iyo haddana ma cadda waxa sababay shilka diyaarada iyo in ay la xiriirto xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran. Kooxaha gurmadka degdega oo loo diray halka diyaaraddu ku dhacday oo u dhow garoonkii ay ka kacday, madaxa hay'adda laanqeyrta bisha cas ee dalkaasi Iran ayaa warbaahinta u sheegtay in ay adag tahay inuu qofku ka badbaado diyaaradaasi dhacday. Xali Khashani, oo garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Iran u qaabilsan la macaamilka dowladaha, ayaa telefishinka Brice TV ee ay leedahay dowladda Iran u sheegay inay diyaaraddu markii ay dhacday uu dab qabsaday 160 qof oo rakaabana ay saarnaayeen iyo 9 shaqaale ay halkaasi ku dhinteen. Sababta keentay shilkan diyaaradda ayaa uu sheegay inay u badan tahay cilad farsamo. Lila Adan Farax, TV-ga Star.